madaxa Djibouti iyo Ethiopia ayaa deeq isugu jirta raashin iyo daawo waxay ku wareejiyeen maamulka Puntland si loo gaarsiiyo deeqdaasi dadkii ku waxyeeloobay roobabkii watay dabaylaha iyo qabowga ee ku dhuftay xeebaha Puntland. Warbixinta waxaa ka soo diray magaalada Garowe wariyahayaga Maxamed Saciid Yuusuf. labadan diyaaradood oo ka kala socday dalalka Djibouti iyo Ethiopia ayaa waday daawo, cunto iyo injineero waxana garoonka diyaaradaha ee Garowe ku soo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole xubna ka tirsan golihiisa wasiirada iyo qunsulka Ethiopia oo fadhiya Puntland. La taliyaha madaxweynaha Djibouti Antoine Michel oo waday kalmada Djibouti ugu talagashay shacabka reer Puntland ee dhibaatadu ka soo gaartay dabaylihii toddobaadkii hore ku dhuftay ayaa sheegay inay u yimaadeen inay reer Puntland uga tacsiyeeyaan dhibaatada gaartay ayna gaarsiiyaan kalmada dalkooda ugu talagalay. Anigu Antoine Michel oo ka wakiila madaxweynaha dowladda iyo shacabka reer Djibouti, lababa waan u nimid. Midi waa dadka walaalahaya ah ee reer Puntland, dowladda Puntland ee Soomaaliya iyo ummaddeeda inaan ka tacsiyadeyno masiibadii ku habsatay. Qodobka labaad wuxuu yahay inaan soo gaarsiino taageeradii loo soo fidiyey walaalahooda ay u soo fidiyeen reer Djibouti uu madaxweynuhu ka kow yahay iyo dowladdiisu iyo shicibkiisuba, inaan soo gaarsiino walaalaheenna masiibadu ku habsatay. Tani waa dayuradii ugu horreysay. Waxaan rajaynayaa galabtana inay mid kale ay soo fadhiisato. Qunsulka Ethiopia u fadhiya Puntland Asmalaash ayaa dhankiisa sheegay in tan iyo markay dhibaatadu gaartay Puntland isla markaana dowladda Ethiopia ay u soo diri doonto diyaarad kale oo wada cunto. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo ay ka muuqatay sida ugu faraxsan yahay kaalmada degdega ah ee ay soo gaarsiiyeen dalalka dariska ah ayaa u mahadceliyey labada dal ee maanta deeqda soo gaarsiiyey. Halkan maanta eraborka magaalada Garoowe, sidaad aragtaan, laba diyaaradood oo ka kala yimid laba dowladood oo saaxiib ah, dowladda Ethiopia iyo dowladda Djibouti, waxay kala dameeyeen 30 daqiiqo. Diyaaradda Djibouti baa soo horreysay ee uu la socday mudane Antoine Michel iyo diyaaraddii Ethiopia ku xigtay iyadana, oo iyadana ay la socdeen injineero 3 iyo pilot iyo eraborka qiimeynaya si diyaaradda ka waaweyn ay u yimaadaan. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa walaalaha iyaga reer Djibouti iyo reer Ethiopia macaawinada degdega ah. Soomaalida waxay tiraahdaa oday abka dhow, waa dariskaya, waa walaalahaya, waa saaxiibadaya, isku naf iyo isku dad baanu nahay, isku madaqad baan nahay, wax walba waa wadaagnaa. Waxaanu wadaagnaa amniga iyo dhaqaalaha iyo dhiigga iyo isu dhaqashada, intaba waa wadaagnaa. Marka aad baan uga mahadcelinaa beesha caalamka iyaga ugu soo dheereeya, ugu soo horumaray. Waxaan rajaynayaa diyaaraddan hadda weyn oo reer Djibouti 30 baa saaran oo macaawina oo daawo iyo cunto iyo teendhooyina, diyaaradda kalena oo sahanka ah injineerada keentay iyadana hadda waxaa saaran daawo. Daawadaas waxaa ku xigi doona diyaarad kale isla yaramaan degi doonta iyo cunto. Diyaarad kale iyana ay sida cuntadii kale iyo daawadii kale sida hadda uu sheegay qunsulka guud ayaa iyana ku xigi doonto imaan doonta, si hadda inoo sheegay injineeradana meeshan ka kala go'day wadadii isku xiriirin jiray Puntland, koonfur iyo waqooyi, boosaaso iyo gobollada inta kale mudug iyo nugaal iyo wixii kale oo la derisa iyo Soomaaliya inteeda kaleba, waa soo tusi doonaa haddii aan la idmo. Labadan diyaaradooda ka kala yimid dalalka Djibouti iyo Ethiopia ayaa ah kaalmadii ugu horreysay ee Puntland dibadda ka soo gaartay tan iyo markii ay ku dhufteen roobabkii watay dabaylaha khasaaraha naf iyo maal sababay. Maxamed Saciid Yuusuf, Somali Channel, Garowe.